Haa, wargeysyada horta dalkani ukaash wargeyskaadi Standard waxaa jira sheeko ku saabsan gabar yar oo 12 jir ah. Gabadhaasi ayaa waxay ka soo jeedaa countiga Narok, fasalka lixaad bay ku jirtay, laakiin because of coronavirus dugsiga hoose dhex. Haa, dugsiga fasalka lixaad dugsiga hoose. Marka adigu gabadha horta shaashaday saaran tahay oo eedo si jeedo. Gabadhan ayaa waxaa lagu daray aabaheed baa wuxuu ku daray markii ugu horeysay nin 35 jir ah. Aabaheedna marka gabadha markii la weydiiyay aabba maxaasaan igu galaysa anigu waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo. Dhakhtar adaa lagu dhahaa kow dhe. Anaka gabdhaha maaragtay waxaan u dhalnay inaan xoolo ka helno. Marka qowmiyadda Masayda ayaa gabadha waxaa laga bixiyay. Waa Renarok. Haa, Renarok Masay weeyaan. Marka qowmiyadda Masayda ayaa waxaa dhaqan u ah afar qaalmood weeye gabadha markii lagu siiyo oo loo ah adiga horta odaygii arrintii way u noqon weysay oo gabadhii way ka carartay, reerkii bay ka carartay, meel kale aaday. Adigu I think almost dhaqan Soomaali camal ay leeyihiin, ilma adeerahed baa laga daba diray, sidii dhengad loogu waday ayaa reerkii lagu soo celiyey. Markaasa waa laba adiga 2 toddobaad camal bay la joogtay ninka 35 jirka ahaa. Markay ka carartay oo haddana la soo celiyey ayaa aabaheed wuxuu yiri, kaale adigu maxaa ku walaa, aniga xoolaan rabaa kow dheh. Oday 51 jir ah ayaa haddana lagu daray. Adigu sheekadiiba waxay gaadhay maaragtay dadka madaxda oo xaggaas ka soo jeedo oo maaragtay chiefafkii iyo gabadhii ayaa lasoo samata bixiyey oo meel kale la keenay. Marka haddartan waxaa duurka ku maqan aabaheed ayaa la la'yahay meel uu ka baxay iyo labadii nin oo maaragtay labadii qof soo qabtay may labadii qof lagu daray soo garta ma. Marka kulay waxaad moodaa wargeyska sidoo kale okay, Narok waa lagu yaqaanaa. Haddartan waxaa lagu leeyahay gabdho yaryar oo iskoolka dhiganaya ayaa caloosha loo buuxiyey. Marka generally inkastoo ay tahay dhaqan Masai in maaragtay gabdhaha iyago weli da'yar in dad maaragtay lagu daro, laakiin waxaad moodaa waxaa aad iyo aad loo eedeynayaa COVID-19 oo maaragtay iskuulaadkii waxaa soo dhan fursad looma helay. Aad iyo aad ninkuna socod aad ugu baahnaa. Oh, si fiican. Aad iyo aad. Sheekadaas oo maaragtay dhibka badan haddii aan kasoo tagno wargeyska haddana The Standard ayaa lead story-giisa ayaa wuxuu leeyahay Raila Ruto fight Uhuru cash plan. Waxa weeye ilaa haddartan waxaa la ismari la'yahay qaabkan cusub oo la rabo in lacagaha lagu kala qaybsado, yacni one man one vote one shilling. Ha, marka waxaad moodaa horta arintaas waxaa wataa madaxweynaha dalka. Haddii lacala arintaas ay meel marto, formulagaas cusub hadduu meel maro, waxa weeyaan meesha waxaa ku khasaari doona gooba siyaasadeed uu saameyn weyn ku leeyahay Raila Odinga. Markii loo fiiriyo Coast Province, xeebta, markii loo fiiriyo Lower Eastern sida Kitui camal, markii loo fiiriyo maa waa dhulka maaragtay Masayda ee degaan, sidoo kale gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya. Adiga isku dardar ugu yaraan 20 bilyan oo shilin ayaa ka dhumi doonta haddii formulagan cusub la meel mariyo. Raila gobollo la aaminsan inay u dhowaayeen siyaasadahan. Haa, waana goboladaasi oo isagana uu ka rabo in maaragtay geedi socodka BBI-da loogu taageero. Marka waxaad moodaa haddartan waxaa qarka waxaa maaragtay dhibaato weyn ka dhex taagan madaxweynaha dalka iyo saaxiibkiisa siyaasadeed. Haddii aad fiirisid xitaa barta Twitter-ka shaashadu noo soo saari karaa ninkii ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha dalka markii loo fiiriyo arrimaha maaragtay sharciga, oona ahaan jiray xildhibaanka Mandera Central Cabdiqaadir Maxamed, ayaa runtii wargeyska The Standard wuu soo xiganayaa Twitterkaas maaragtay shaashada saaran. Twitterkan ayaa hadalka wuxuu ku soo koobayaa meesha markii waxaa loo malaynayay in maaragtay kieleweke ay ku faa'iideysan doonto, laakiin haddii tan ay meel marto waxaa meesha ka faa'iideysan doona qolooyinkii loo yaqiinay Tanga Tanga oo timka madaxweyne ku xigeenka. Haa, almost 8 billion shillings ayaa waxaa wa Singishu iyo maaragtay Nandi iyo Nakuru. Mid waliba each county wuxuu heli doona 1 billion, laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay hogaamiyihii hore aqlabiyada senatka Kipchumba Murkomen ayaa ku gacan seeray, wuxuu dhahay arrintan ma socon karto. Yacni inkastoo maaragtay countigiisa uu lacag helayo laakiin haddana wuxuu yiri arrintan ma socon karto sababtoo ah
waxay noqon doontaa maaragtay aan hanaankii dhamaa oo lagu ogaa devolutionka iyo sidii maaragtay si maaragtay dheelatiran inay khayraadka loo qaybsado ayaa meesha maaragtay ka baxaya marka isaga wuxuu soo jeediyay sidoo kale haddana waxaa ku taageeray you know a very funny waxa ku taageeray John Mbadi oo ka socda xisbiga ODM ayaa wuxuu yiri may waa runtii ninkan wuxuu leeyahay at least hal sano hadana dib ha loo dhigo sababta mootay formulagan cusub hadii la meel mariyo wuxuu saameyn ku lahaan doonaa miisaaniyada sanadka soo socda yani sanadka hadda sanadka cusub oo dhalan doona marka ayagu waxay isla qabaan bal one more year arintan dib ha loo dhigo waqti dheer hala is fursad dheer hala isa siiyo sidii maaragtay loo loor la faguri lahaa laakiin waxaad moodaa dhinaca madaxweynaha ayaa waxay rabaan Mount Kenya oo runtii haddii la fiiriyo tirakoobkii dhacay oo tiro badan ayay leeyihiin ayaa waxay isleeyihiin dadkeeni aan soo kasbano si aan maaragtay cod buuxa ah yacni votes aan ka helno markii la fiiriyo dowladda soo socoto iyo habkii maaragtay aan ku guuleysan lahayn siyaasad ahaan Abdi marka aad fiiriso waa curyaamin nidaamka dowladwadaajinta dhinac markii laga fiiriyo waa kala fogaansho siyaasada waddanka lagu kala tagi doono in nina uu dad ku faanayo isagoo dad ku faanayana khayraadkii gobollada iyo nidaamkii loo qaybsan jiray gebi ahaanba in meesha laga saaro nidaamkii BBI iyo siyaasadan isdiidan ee madaxweyne ku xigeenka iyo madaxweynaha iyo Raila nidaam marka aad fiiriso hawshu siday u socoto ma laga yaabaa nidaamka siyaasadeed ee waddankan meel kale too la filaynin buu ka baxay oh yes mootay dalkan waxa la dhahaa Kenya yetu wax walba ka dhici kara markii la fiiriyo and saameynta iyo ayatinka siyaasadeed anything can happen maanta iyo meeshii lagu gaari lahaa 2022 laakiin waxaad moodaa xildhibaanada ayaa waxay ku go'aan yacni maaragtay kuwa ka soo horjeeda formulagan ayaa waxay leeyihiin xitaa lacala haddii la meel mariyo meelo kale ayaanu aadi doonaa si loo joojiyo dabcan kuley waaxda maxkamadaha aad iyo aad